بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا waxaan eebbaweyne uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday xanuunkan adduunka faraha kulul ku haya dadkeena la jeefa xanuunkan faraha kulul adduunka ku haya sidoo kale iyakana waxaan eebbaweyne uga baryaynaa inuu xanuunkaasi ka dulqaado waxaan u muujinaynaa taageeradeennii caadiga ahayd hambalyaynaynana heeganka ay ku jiraan shaqaalaha kala duwan iyo dhakhaatiirta dhakhtarka ku howlan sidii xanuunka loo xakamayn lahaa loola tacaali lahaa loona daweyn lahaa dadkeenna sidoo kale waxaan u muujinaynaa taageeradeenna hambalyaynaynana ciidamadeenna qalabka sida noocyadooda kala duwan oo iyakuna habeen iyo dharaar u heegan sidii ay ula tacaali lahaayeen xakamaynta xanuunkaas iyo baahidiisa waxaan u muujinaynaa taageeradeenna dhammaan dadkeenna ku tabaaloobay xanuunkaas guryaha la jiifa gaajada iyo daranyada iyo cid kaste haddii ay tahay shirkadahayna kuwa yaryar kuwa dhexe kuwa waaweyn iyo dhammaan cid kastaoo dadkeenna ah uu xanuunkaasi uu tabaaleeyey iyakana waxaan u muujinaynaa taageeradeenna waanan garab joognaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatadaas ka dulqaado intaanan u gelin warbixinteenna ugu dambayn waxaan halkan ka hambalyaynaynaa mahadnaqna uga diraynaa dhammaan ummadda reer Djibouti hadday dibadda joogaan iyo hadday dalka joogaan oo runtii aan la soconno inay ka soo jawaabeen baaqii aan u dirnay bishii Maars 17keegii aan ugu yeedhnay inay istaageersadaan cidba cidda ay garab joogto ay taageerto xibad furuna haddii lahayana la kala goosto dadkeenna waxaan leenahay hambalyo taageerada iyo istaageersigana halkaa ha laga sii wado insha allahu tacaala sida la og yahay dadkeennu og yihiin adduunkuna uu og yahay innakuna aan ognahay ee cid kastiba ay ula socoto xanuunkani fara kulul ayuu ku hayaa dalkeenna dadka ilaa hadda lagu sheegay xanuunkaasi waxay cagacagaynaysaa ay garaacaysaa waxay ku dhowdahay haddi kadib ilaa 1,000 qof ayaa ay ku dhowdahay taasi waxa ay nagu dhalinaysaa walwal taasi waxa ay keenaysaa inaan waajibkeenna gudanno foojignaan siyaadaana aan la imanno walaalayaal iyadoon ognahay xaaladda dalkeennu inay halis ku jirto cidhiidhina ay ku jirto warbixinteenna maanta waxaan isdul taagaynaa arrimo gaar oo xasaasiya nidaamka maaraynta xanuunka sida looga hortegayo iyo sida ay wax u socdaan sidaad og tihiin bishii Maars 7deedii sanadkan aan ku jirno waxaan ka hadalnay xaaladda kaalkaaliyayaasha iyo dhakhaatiirta dalkeenna oon tilmaamnay dhibaatada aadka u ballaadhan ay ku sugan yihiin muddo bil kadib ayaa talisku ogaaday kadib markii ay kaalkaaliyayaashu bannaanbax ay sameeyeen bisha Maars 17keegii sidoo kale waxaan ugu yeedhnay bay ahayd ciidamada qaranka ee dalkeenna noocyadooda kala duwan inay heegan ahaadaan iyo bulshada rayidka bil kadib hadda waxaan arkaynaa in shir uu ka dhacay wasaaradda difaaca oo ay ku kulmeen madaxda ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan iyagoo runtii arkay xaaladii aan ugu yeedhaynay bil ka hor hadda ay ogaadeen waxaan halkan ummadda reer Djibouti kala qaybtamaynaa dalkeenna iyo dadkeenna u sheegaynaa in xaaladdu ay cidhiidhi ku jirto cakiran tahayna xanuunkaasina uu runtii dadkeenna fara kulul ku hayo oo halis aad u dheeriya aan ku sugannahay sidoo kale 21kii Maars waxaan taliska ugu yeedhnay bay ahayd inuu dadka guryaha lagu xereeyay uu u gurmado uu raashin uu qaybiyo uu ka taageero uu taldaruurigoogii iyo nolol maalmoodkoogii toddobaad kadib ayaa xukuumaddu ama talisku ku dhaqaaqay inuu raashinkaasi bixiyo
waan ognahay raashinkaasi dad in la siiyey dad badanna ay weli hadda waxba ayna helin waad sidaad ula socotaan dad badan ayaa ka hadlay la soo waraystay sheegay xaaladooda waxaa kaloon caddaynay oon sheegnay in qaabka loo bixinayo raashinkaas inuu dhuumalaysi yahay inuu habeen la bixinayo in dad gaara la siinayo in runtii aanan loo eegayn dadka ciddii tabaalaysnayd iyo ciddii kale waxaa kaloon aragnay in raashinkaasi xatooyo iyo tuugo lagula kacay in dadka qaarkood ay iibinayeen boonankii la siiyey waxaa kaloo aan ognahay oo hubaala in dukaanada la geeyo raashinadaas iyo cid xadhigle ka ay lacagta kala qaybsadaan xaasaskana la siiyo lacag gaadhaysa ama raashin gaadhaysa 7,000 3,000 na uu qaato qof ka xadhiglaynaya taliska waxaan ugu yeedhaynaa inuu arrintaa dib ugu noqdo inuu fiiro gaara u yeesho in uu dadka gaadhsiiyo raashinka cid walba oo reer Djibouti oo ku tabaalowday xanuunkaasi oo taldaruurigeegiina ku weyday sidoo kale taliska waxaan ugu yeedhaynaa inuu control ziyaada uu ku sameeyo dadka loo dhiibayo boonasha ama raashinkaasi oo la og yahay qaarkood inkastoon wada odhanayn gebigooga laakiin qaarkood ay qaabka ay u bixinayaan raashinka ama boonashaasi uu musuqmaasuq uu ku jiro wadaba isku geeyo waxaa halkaa ka muuqatay qaybta ugu horeysay warbixinteena in uu talisku haba yaraatee u diyaar garoobin caqabadaha ama dhibaatooyinkan siduu u wajihi lahaa iyadoo ognahay talisku inuu saacado dambe marka ay qabtu dhacdo uu gabgableeyo runtii waa nasiib darro weey nidaam dhan iyo dawladdan oo wada socota kala socota hawsha ay qabanaysina ay baahsan tahay nidaam ayna lahayn taasina waxay wiiqaysaa tayadii iyo waxqabadkii inuu ummadii uu gaadho ama sidii la rabay ay wax u dhacaan wax cusub nuguma maadaama aan u dhuundaloolo siyaasadda dalkeena iyo maamulka waxaasi waa wixii lagu yaqaanay oo horaa loo yidhi waxley waa wixeegii waxaa maragmadoona oo hubaala siduu talisku u baahsan yahay in wax alla wuxuu qabanayina ay u baahsan yihiin baahidiisa uu baahsan yahay yaa keenaysa in waxqabadkiisuna uu baaho tayala-aantiisa ayaa keenaysa in waxa uu qabanayo bilaa taya uu noqdo ummadda reer Djibouti way wada og tahay adduunkuna uu og yahay dalkeenna waxaa laga ururiyaa lacaga aad u fara badan dibaddana waxaa laga soo ururiyaa lacaga aad u fara badan ilaa hadda lacagtaasi booq baa ka taagan waxaa hubaala in isjiijiidasho badani ay ka dhex jirto sidii lacagtaas loo maarayn lahaa iyadoon ognahay waqtiyada dhibaatooyinku ay dhacaan ee cidhiidhiga in runtii musuqmaasuq badan xatooyo xoolaha dadweynaha tuugo iyo ka faa'iidaysi masiibada ku habsatay ummadda waqtiyada laga dhigto fursad wax cusub maaha waxaa lagu yaqaanaa taliska musuqmaasuqa iyo xatooyaha xoolaha dadweynaha booqa hadda ka taagan maamulka dhexdiisa waxa uu sheegayaa oo hubaala in jiijiidashadaasi ay ku saabsan tahay sidii lacagaha loo kala jiidan lahaa ama loo kala cuni lahaa loo kala weecsan lahaa iyadoo runtii ay nasiib darro tahay ummadda dhibaatada ku habsatay in halkaasi mushkilado badani ay ka yimaadiin dareenkuna uu noqdo in dantooda ay eegaan laakiin danta ummadda ay baalmaraan waxaa arrintaa caddaynaya tusaalena u ah in talisku ilaa maanta uunan shaacinin isagoo isticmaalaya warbaahintiisa gaarka ama baraha bulshada inuu ummadda iyo adduunka la wadaago qorshe tafaqyatiran uu ugu taageerayo ama ku nidaaminayo cid alla ciddii ku tabaalowday arrinta cidda reer Djibouti ee ku tabaalowday haddii ay shirkadley tahay haddii ay kuwa yaryar tahay haddii ay kuwa dhexe tahay haddii ay kuwa waaweyn tahay haddii ay baayac mushtara ay tahay dhibaatooyinka soo gaadhay mau shaacinin halka ay iska sajilayaan waqtiga ay isa sajilayaan sida ay isku sajilayaan iyo wixii uu ku taageerayo
taliska aad baan u naqaanaa waxa uu galo iyo waxa uu gado musuqmaasuqiisana aad baan u naqaanaa ummadda reer Djibouti way ogtahay waana hubaal waana maragmadoon weyn haddii aan tusaale kale aan soo qaadano in lacagahaasi uu buuq ka taagan yahay dhibaatana ay ka taagan tahay la isku haysto waxa cadaynaya oo ku tusaya laba dekreete uu madaxweynuhu soo saxeexay oo cadaynaya buuqa ka taagan isjijiidashada ka taagan iyo dhibaatada ka taagan dekreetada uu horeysay uu saxeexay waxa ku qornaa dad mas'uuliyiin oo qaar inay lacagta maareeyaan saxeexaan ay daba socdaan dekreeta muddo 7 kadib uu soo saaray uu ku saxayo dekreetadii hore ayaa waxay cadaynaysaa in dadkii marka hore loo magacaabay inay maareeyaan lacagta intii oo laga qaaday ayaa kuwa kale oo mas'uuliyiina loo dhiibay annagu ma dhexgalayno kuwan maxaa loogu dhiibay iyo kuwan maxaa looga qaaday ma dhexgalayno dadku waa wada mas'uuliyiin laakiin halkaasi ceebtaas iyo foolxumada iyo inay dhibi meesha jirto isjijiidasho lacageed labada dekreeta ee madaxweynuhu uu saxeexay ayaa ku tusaya degalayda u horeysay waa degalayda nambarkeegu yahay 8 soo baxdayna 31 bisha Mars degalay kale ay ka soo daba baxday 7 kadib markay bishu ahayd 9 bisha Abriil dekreetadana nambarkeegu waxa weeyaan 73 taasina waxay keentay mas'uuliyiin kale in mas'uuliyiintii hore laga qaado mas'uuliyiin kale la magacaabo halka waxa ka cad in la isjiidanayo iska horimaadu jiro markii horena aan laga fiirsan markii dambena markii buuq iyo dhibaato ay dhacday iyo isjiidasho in la isku dayo in qaab kale loo dayo oo wax loo dhigo arrintii raashinka waxa horey loo yiri faanole farikama qodno taliska waxaan ugu yeedhaynaa in arrinta raashinka uu fiiro gaar u yeesho in ummadda la gaarsiiyo raashinka waayo ma gaadhin ummadda haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahayba gobolada taliska waxaan ugu yeedhaynaa inuu fiiro gaar u yeesho si joogto ah u ogaado xaaladda dhakhaatiirteena iyo kaalkaaliyeyaasheena dhammaan dadka ku hawlan la tacaalidda iyo daweynta xanuunkaasi horeyna waanu sheegnay hadda waan ku celinaynaa dadkaasi waa in si fiiro gaar loo yeesho oo la ogaado xaaladooda iyo moraalkooga waxa la yiri nin weyn iyo umulisaba siday wax u og yihiin wax uma sheegaan waxaan ognahay wax badan wax gaar ahaan waxa gudaha ka dhex socda si fiican baan ula soconaa waana ognahay taliska waxaan ugu yeedhaynaa in fiiro gaar u yeesho lana socdo arrimaha xasaasiga ah ee gaar ahaan khuseeya ciidamadeena iyadoo ognahay ciidamadu inay heegan ay ku jiraan lana tacaalayaan kana qayb galayaan hawshaas iyo cudurkaas sidii loo xakameyn lahaa waxaan ugu yeedhaynaa taliska inuu ogaado fiiro gaar u yeesho baadkooga iyo biyahooga iyo baahidooda waayo ciidamadu habeen iyo dharaarad ceedda ayay joogaan sarow joog bay ku joogaan kabihiiba ku ingegay in hawshaasi ay dawladdu garab gasho wax la qabato taageerto wax alla wixii baahi ay leeyihiin oo dhan ay ka tirto ciidamada qarankana waxaan leenahay waa dalkiina iyo dadkiina waxaad u shaqaynaysaan hawsha aad haysaan culayskeega waan ognahay allah ni garab galo insha Allah annakuna waan idin garab joognaa taliska waxaan ugu yeedhaynaa inuu ka dhaafo dadkeena faktirada koraanka faktirada biyaha iyo faktirada telecomkaba sidii caadiga ahayd waxaan uga digaynaa taliska khatarta arrimahani ay leeyihiin waayo xanuunkani sida loo og yahay khubraduna ay sheegayso adduunkuna ka midaysan yahay halis ayuu ku hayaa wadamada waana wiiqi karaa runtii jiritaankooga taliska waxaan ugu yeedhaynaa inuu fiiro gaar u yeesho laba arrimood xanuunkanoo si joogto ah u baahaya walwal badanna ummadii ku haya iyo gaajada xaafadaha ummadda ku xiraysatay waayo laba arrimood oo xasaasiya weey taliska waxaan uga digaynaa in arrintani uu fiiro gaar u yeesho qaabka uu maareynayo wax ka bedelo waayo baahsanaan badan ayaa ka muuqata waxaan leenahay taliska arrintani khatar ayay ku haysaa jiritaanka dalkeena waxa ay wiiqi kartaa
midnimadeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna gaar ahaan waddamada Afrika halis ayuu ku hayaa xanuunkani isagoo suuro gelin kara burburada waddamada qaarkood. waxaa lagaga hortegi karaa in ummadda la xereeyay raashinkoogii la siiyo si joogtaana loola socdo. waxaa kaloo lagaga hortegi karaa in caafimaadka awoodda la saaro oo runtii xanuunkaasi lala tacaalo. ummadeenna waxaan u rajaynaynaa in dhibaatada Ilaahay ka dulqaado baalmariyo balay baydh baan leenahay.